anta meeshaan aan isugu nimid oo taariikhdu tahay abaaankii bishii sideedaad yo aa ogost waxaan si cad ugu sheegaynaa oo aan kala harlayn aan ugu sheegaynaa dowladda garsoorka maxkamadaha intii islaam ah dhulkaas aan leennahay annagu ee marrastu noo deggan tahay agoontuu deggan tahay ee dawladdii maxamed siyaad barree ilaa abtunaw annagu aan degannahay in nin la yidhaahdo nuur cali warsame uu warqado foojariya u soo goosto oo uu yidhaahdo anaaleh ee dadna ayadoo maxkamadihii xidhan yihiin xilligay fasaxa ku jireen ooy fasaxa gelayeen warqad inta loo soo madmadoobeeyey u yidhaahdo nin hebelaan ka soo gata waa adduunya gaddoon soomaaliyey cadaalad waxaan ahaynoo wax ku socon karaan ma leh heer waxaa la marayaa qofkiio socdo la yidhaha anaale qofkaan war ilaahay ayaa wax leh kanna annagaa allana makaniyey waxaan ka digaynaa nuur cali warsame nin guri muraayada ku jirah dhagax ma tuuraa la yidhi dhulkaan annagaa iska leh dkumentiisaaasaaauwaas dkumtgiisi xukunkii maxkamaduhu waa uwa halkaasyaal ank aad nagu dacwaysa adeer si aldan haddii xoolahaada aad dad uga gadatay min fadm ka doono waaadi laakiin anaga iiagama ahan cidnana ka yeei mayno cidnana uga amruga baimayno waaaawaxaan u sheega madaxda dowladda meeshaan dhibaataa ka soo socota dadka qaare tujaarul xarbigaah waxay wadaan in ummaddu islaydo runaan kuu sheegaynaaha nuurow nuurow haddii waxyaalo badan aad ku fakatay wallaahi jinabaad ku geliya tan ha ku degdegin ha nugu degdegin geeda lamagaraacaanaa jira islaamow tolow ahalow tolkaan u sheegaynaa islaamaan u sheegaynaa dawladdaan u sheegaynaa intii nasab iyo nikaax keenaan u sheegaynaa ha naloo nabadgeliyo marrasta ha naloo nabadgeliyo hantideenna faraha nala ka qaado sidoo kale nabadoon moxamed salaad ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay dhibaato weyn ay tahay oo ay doonayaan in dowladda soomaaliya ay soo farageliso waxa uuna digniin u diray ganacsatada la sheegay inay dhulkan sida sharcidarada ku soo iibsatay alkaan sidii horeloogu heegaywaaansugu nimid agoontaas ilmicabdi cumar dhul ay lahaayeen oo milkiyadooda ahaa oo nin fojiri usoo samaystay oo si kaldan loo xukumay ayaan maanta halkaan sugu nimid oo taariikhdu tahay labaatan iyo dii bishii sideedaad waxaan leenahay waxaan rabnaa inaan baaq u dirno muslimka halkaan degen iyo maxkabadaha iyo dowladda qaranka soomaaliyaed muslimka halkaan degan waxaan leenahay waad noo taqaaniin dhulkaan agoontu leedahay waad u taqaaniin inaad ku markhaati furtaan marka hore cidda iska leh marka labaadna waxaan rabnaa maxkamaduhu hadda ka hor foojariyey xukumeen annagu waxaan haysannaa dokumuntigii xalaasha ahaa oo dhulkaas uu ku soo baxay waxaan oggolnahay meel fagaaraa innala keeno waxaan oggolnahay hay-adaha ku shuqulka inay baaraan waxaan oggolnahay meel kastoo dokumentigaas la geeyo in luba halkii muxuu ahaay laga saxo laakiin waxaanan ogolayn foojari iyo xukun habeenibo ma ogolin waxaan maxkamadaha ka codsanaynaa dowladda ka codsanaynaa arintaas inaan fagaaro la keeno cidnana ma rabno xoolaheed ma rabno ku dambaabi mayno xoolo kama doonayno wixii annagu aan lahayn weye waxa aan maanta aaaan bahalki maxuu ahay aan raadinayno oo ku haysto waxaana ka ogolnahay sidaan hore ikuga soo sheegnay fagaare inaan ku kala baxno maxkamadaa habeenmada xukuntay ma yeelayno waa ilmo agoona aabahoodu waa dhintay adabcan ninkaan wuxuu is yihi agoon waaye bahalki maxuh halaga diirto arintaasaan rabnaa inaan maanta halkaans ugu nimaadno ayaan ugu nimid soo dhowaada waxaan jecelnahay inaan xaqanagii aan ku helno meel fagaaasidoo kale mid ka mid a familka deggan dhulkan la sheegay in si sharcdiraa lagu soo iibsaday waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in lasoo farageliyo arintaasi isaga oo maxkamadaha eedayn u jeediyey dhul annaga aan leenahay oo degannahay kuna inma dhalnay hadda kaanka hadleenana ah kuna yaalla garsbale ex hodan cabirkiisuna yahay afartan iyo afar lagu dhiftay afartan soono baxay unsaaqoieea iyo dii sharcigiisuna uu yahay damayaale oo ah lahaanshaha rasmiga ah ee bixisay dowladda kacaanka dhulkaasi oo ku yaallo meel istraatiiji ah ahna bartamaha suuqa tabeelaha istraatiijiyada uo ku yaalla waxayna dhexalsiisay inay arkaan rag ka macaasha dhulka kuwaasoo aanu u aabayeelin nin xoog leh iyo nina xoog leheen uguna daran tahay dadka masaakiinta ah nin la yidhaahdo nuur cali warsame iyo nin walaalkiisa holeer cabdirasaaq cali warsame ahna malkiilayaasha bankiga abiya sbank iyo safari filleg ayaa nagu qabsaday dhul annaga aada degannahay toban iyo saddexdii bishii koobii tobannaad labada kun iyo toban iyo toddobadii ayay nala imaadeen waraaq ay sheeganayaan inay dhulg ku gateen markay noo imaadeen waxaa u sheegan cidday dhulka ka gateen iyo cidday maaragtay la macaamineenba inaan annaga aysan aqoonin dhaxalna u lahayn nasan aynan naqusaynin ka dib waxay sameeyeen isla labaatan iyo shantii bishii kooii tobanaad labada kun iyo toban iyo toddobadii ayay dacwad noogu fareen maxkamadda gobolka ayaku u bannaaneed inay u raasadaan ciddii ay ka gateen dhulka ay sheeganayaan waxaa kaloo jihada galbeed annaganaga xigaawadi cadced anajiaalnaga xigta waxaa kaloo annaga koonfur naga xiga wadada afgooye dhulka tilmaamahaas leh ee ku soo baxay damanyaale oo meel walba laga heli karo ayayna cali warsame iyo niman qowlaysato ah oo maaragtay maaragtay la shaqaysta udhadhigteen inay boobaan markii koowaadeena dacweeyeen annaga sida caada ah waa gar baxan oo waxaan taganay maxkamadda maxkamadda waxaan u sheegnay in dhulkaasi annaga aan leenahay dukumentina aan u haysano dukumentig uhaysau yaha dukumeenti sax ah oo damanyaalo ah maxkamaddii intaasi markaan aan sameynay kadib waxay samaysay oo ay annaga maxkamaddii markai annaga intaas aan sameynoy kadib way waxay samaysay oo ay maaragtay maxkamaddii samaysay inay ay samayso maxaa la dhehayey n baaritaan samesay kamadi markii maxkamaddii baaritaan samaysay waxaan rabnay in dukumentigeenna iyo dukumentigena isa qaado ma dhace midaasi dukumentigii ayagka ee lahaayeena gooni loo qaaday dukumentigeenni waa laga tegey

niman nootaayooyin ah oo aan magacyadooda sheegi doonno waraaqa ay soo qoreen dan waxaa dhacday dhulkii in ilaahay kuma darnaadee dxayraadna la saaray oo dhulkiina nlaga xayiray ayagoo rag siyaasiyiinah oo ilaahay kuma dannaadee dowladda magaca iyo sumcad ku leh raggaasina ay maaragtay ay yihiin xiddiwadaag ama ay si hoos u xidrhiiraan nolo soo maray waxaa la yaab leh oo wax lala yaaba ah maxkamaddii markii aya soo raacday oo dhulkeenna imaaday oo ahayd inay jahooyinkii aragto ay cabirto waxaa is yeelan waayay cabirkii nimankaan ay wateen iyo cabirka meesha yaalla uwa abana annaga kelimalihiin in badanaa miidiyaha laga arkay annaga waxaan isu day inan caburiyaan caburiskiina waa diidna waxaan diyaar u nahay inaan dhulkeenna daafacno waxaan diyaar unahay inaan ku dhimanno waxaan ogeysiinaya madaxweynaha mar walba termkiisa waxaa soo laabta cabashada dhulka waxaana la socda rag na warsamayorag kaloo siyaasiyin oh layaqaanomariayaaanochmadaxweynan riind waay taaym madaxweyne dadka hareerahaaga jooga ma ahan dad si qaasaadigkula shaqe wkaqaysanaywaaye dad raba inay dhiiggeyno miirtaan waaye ana shacab dhibanaa nahay kor iyo hoosaa u dhiban nahay maalin walbaa dhib u joognaa haddana guryaheenniiaa nagula imaaday war ilaahi ha idinku dhaariye baa dhulkii ninkii aniga aan daba socdayoo dabatillaabeenayay ka been sheegay maa waraaqadaa wato ka runsheegy waraaqada ani aa wato oo luuq la geli karo nin dhul la taakeen karo haddaba yaalla ka been sheegay ma ka run sheegi karaa waraaqadaan u dhiibna anuga tagaynig